maamulka cusub ee degmada Ceelafween ee gobolka Sanaag waxa si rasmi ah ugu soo dhamaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 8/7/2022 kalfadhigoodii labaad oo soconayay muddo 10 casha ah waxana ka warbixiyay ulajeedka kalfadhigaas gudoomiyaha degmada Ceelafween aqoonyahan Maxamed Aadan Digaale maanta ay taariikhdu tahay 8/7/2022 waxa halkan noogu soo xirmay kalfadhigii labaad golaha deegaanka degmada Ceelafween kalfadhigaas ay kaga arrisanayeen ku naqashayeen ajendayaasha ah samaynta guddi hoosaadyadii golaha deegaanka samaynta xeerosaadka golaha deegaanka degmada Ceelafween iyo samaynta qorshe waxqabadkii qorshihii waxqabad ee 3 bilood ee ugu horeeya guddixireedka golaha deegaanka degmada Ceelafween alxamdulilah rabbil caalamiin dhammaan ajendayaashii waxay noogu qabsoomeen si habsami leh kalfadhigaasna wuxuu qaatay muddo 10 cisho ah waana noo soo gabagaboobay ajendayaashiina dhammaantood waanu ku dhammaystirnay kolley intaasu ayuu daahiran yahay sidoo kale wuxuu gudoomiyey fariin adag u diray dhuxulaysatada deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceelafween oo fara ba'an ku haya deegaanka iyo dhirta si ay uga waantoobaan xaalufinta iyo nabaad guurka ay ku hayaan deegaanka isagoo amuurahaas ka hadlayana wuxuu yidhi hal kelmo oo ku saabsan bulshada deegaanka Ceelafween waxaa meelo badan laga soo sheegayaa xaalufin ba'an inay ku hayso dhuxulaysatadu waxaanu baaq codheer ku diraynaa odayaasha luqaasha waxgaradka guddiyada tuulada wadaadada iyo cid kasta oo bulshada ka mid ah oo arrinta aafada ay taabanayso in wax laga qabto arrintaas in loo kaco in ciddii wadana waxaan ugu baaqaynaa inay waxaa ka waantoobaan waxaanu kaloo u baaqaynaa gawaadhida doolka ah ee ka imanaysa meelaha shishe ee dhuxusha soo doonaysa ee dhoofinaysa inay iyaguna waxaan u baaqaynaa cid kasta oo mulkiile ka ah inay naga joogsadaan oo ay naga joojiyaan xaalufinta ay nagu wadaan deegaanka ku wadaan insha allah waxaanu ka soo saari doonaa ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan go-aan adag baanu ka soo saari doonaa iyo cuqaalba hadhowba ayaan maxay ahayday qaylo dhalaan iyo cabasho la dirin gacan adag iyo waxa weeyaan ayaanu go-aan adag baanu ka soo saari doonaa gacan birana waanu ku qaban doonaa waxaanu leenahay intaan fulin laydinku samaynin fadlan arrintaas waxa weeyaan waa arrin aad iyo aada u xun waa in laga joogsada cid kasta oo faraha kula jirtana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo deegaanka laga daayo xaalufinta gawadhida doolka ayna laga bilaabo maanta ay ka baxaan goobaha ay ku jiraan dibna aanay ugu soo noqonin hadday ku soo noqdaanna waxay la kulmi doonaan cawaaqibkooda iyo waxa weeye ganaaxooda la kulmi doonaan taasna waa baaq ku saabsan xagga arrimaha deegaanka sidoo kale bulshooyinka reer Ceelafween waxaan ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada ugu horreyn nagala shaqeeyaan dhinaca deegaanka iyo xaalufka ay nagala shaqeeyaan horumarinta degmada xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid
دقدقاق اكونتكاغا دهبشيل باغ انترناشونال كو استعمال موبايل كاغا سومتل اديق عصري اه 4G او حواريسو اادو سريه كنا استعمال ميل كاستا اي ماركاستا فيديو كول 4G كو استعمال سمي كارد كاغا سومتل اديق عصري اه الى سو هادلو ودمدا ادونكا قرابادا يا اصحابتادو اي كوغلا سو هادلي كران عود صاف اي وليبا qiimaha aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa dahabshiil group